أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada aan sida meediyo fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarka meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimaysna inaad qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo oo wali faragelin qaawan ku haya gudiga doorashooyinka gobolada waqooyi isla markaasina waxba uu ogoleen gudoomiye Cabdi Xanshi warar uu kala soo yahay ayaa sheegaya in howlihii gudiga kala saarista iyo xaqiijinta xubnaha gudiyada doorashooyinka ee cabashooyinka laga soo gudbiyay gaar ahaan kuwii Soomaaliland uu soo dhex galay madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday farmaajo taas oo caqabad hor leh ku noqon karta doorashooyinka dalka madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa dib ugu soo celinaya xubnihii hore looga saaray oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gudiga Soomaaliland oo ah shaqaale dowladda ka tirsan farmaajo ayaa la sheegay inuu la wareegay wasiiradii ay quseysay iyo beelahoodii kala wareegay saddexda kiis ee gudiga warbaahinta ka sheegay in cabasho ka taagan tahay ayna ahayd in ay go'aan ka gaaraan ra'iisul wasaare Roble gudoomiye Cabdi Xanshi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar gudoomiye Cabdi Xanshi oo ka codsaday gudiga in ay u soo gudbiyaan todobada xubnood ee ay sheegeen in ay gudiga Soomaaliland ka saareen saddexda kiis ee cabashadu ka taagan tahay ayaa gudiga diiday oo aan ilaa hadda waxba loo keenin gudoomiye Cabdi Xanshi si kastaba ha ahaatee gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xanshi Cabdullaahi ayaa ku baaqay in la fuliyo oo la raaco heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay Muqdisho si loogu guuleysto dhammaystirka khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan doorashada Soomaaliland ayuu yiri si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo ayaa ilaa iminka gudiyada Soomaaliland waxa uu doonayaa rag asiga daabacsan ama ka tirsan dowladdiisa in ay xubno ka noqdaan laakiin gudoomiye Cabdi Xanshi waa uu diidan yahay dhinaca kale daawo booliiska Soomaaliya oo shaaciyay xogta dhallinyaro si qarsoodi ahay lagu dhoofin rabay iyo gabar la dilay بسم الله الرحمن الرحيم صدح إلى تونكي جون صدح إلى تونكي جون لباكن كوي لباطن مكلا وحان شوقنا وغانك باريس زنبيدة CID ما لنك تاريخ دو أهيد سيدي دي بشي جون لباكن كوي لباطن إياه وغانك باريس زنبيدة CID دي عيد كبلوس كسوماليات وغان تقصو صور لغاية تدبية لباطن قف ودمان تودو ها موادني سوماليات تدبية لباطن كاس قف أيا سوو جري لبية لباطن قف ودمر ولي بدلن يرأو بدن saddex qof oo rag ah iyo laba qof oo howlwadeena ah isla markaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibadiisa si fashar ay darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibadiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn isla markaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga la leh ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed wax fakar aan ka haysanin dhacdooyinka noocan ah adduunka oo dhan waxaa ka jira hay-ado caalami ah oo ugu horreysa hay-adda United Nations Office of Drug and Crime UNODC ay ka mid tahay tababarada gacanta marka sasi saciidinka booliska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba galabsan Sub-Sahara Africa oo ah qaybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay 26 dal 2018 waxaa laga diiwaan geliyay 26 kaas dal ee Sub-Sahara Africa cadad kiisas ah oo aad u fara badan kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dhahan kartaan bogagga websaydada caalamka lagu diiwaan geliyo ay dhigayaan 414 ka mid ah dadka tahriibaha bariga Afrika ka tahriibay yihiin rag 742 ay yihiin dumar saasoo kale 742 ay yihiin wiilal dhalinyaro ah 732 ay yihiin gabdho da'yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibay dhammaantood waxaan u baahanahay in arrinta ummada Soomaaliyeed ay fariintan qaataan ay ku baraarugsanaadaan oo ay diyaar u ahaadaan lana socdaan siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka war hayaan caruurtooda halka loo wado siday u socdaan la saaxiibaan la dhaqmaan ogaadaan dhaqdhaqaaqa iyo habdhaqanka caruurtoodu ay ku socdaan maxaa yeelay dhammaan kiisaska human trafficking la xiriira ee hoggaanka baaris dambiyada CID-du gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanayeen halka markaan uga baxo dhanka kale xalay 12kii bishii Juun 2020 shalay
حالا فیت کی ابرا هر ساعت یا لواطن یا لغو آرکی میت قف دوم راه حافظ جلم دو کتر سندگ مدر برکین لی جوال کمنادر مرحوم داس لغو مجاوی چری عاشم محمد عبد عزیز اینا هویو راسو سراد عثمان لواطن چری هی کودلاتی قلا فی اسلام مرکان دگنید دگ مدر جرس بالی تاسو لدیلی اسلام مرکان میت کی دلگه ری حافظ داس ایا لوسو ورگری عید کبریش کسومالیت arin taas dhacdadaas dilka caasho waa arin aad u foolxun ee qoyskii heeladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay caashana waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi ee iyada naxariisii jannada hasiyo qoyskii iyo qaraabadii dadkii ka baxdana samari iman hasiyo ee ogaanka baaris dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa socda baaris arinta lagu korgelayo ee walow eedaysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin laakiin ay socdaan baaris iyo dabagalo la xariira arintaas sida horeba dhowr jeer u dhacday ciidanka booliska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kale ta ah dabagalada iyo la dagaalanka ee ka hortaga iyo ka dabtaga falalka noocaas markay dhacaan dhowr jooro kala duwan waxaan u soo qabanay eedaysanayaashii falka ku lug lahaa ee dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas xamar ka dhacay oo eedaysanayaashii ay baxsadeen gobolada laga soo qabtay kiiskii u dambeeyay ee gabadhii degmada Wardhigley ninkeedu ku dilay saas oo kale gacanta lagu soo dhigay waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed ee saano kale to Muhammad Caasho waxaan rajaynaynaa eedaysanaha falka ku eedaysan oo kiiskaas geystay in Ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono isna cadaalada la waafajin doono waa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media fadeexad culus saraakiil sarsare oo gacan saar la leh madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo isbaarooyin xoogan ka qaata lacag iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya rag saraakiil ahay oo duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho biil joogta ahay ka qaata isbaarooyinka lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed warbaahinta ayaa xaqiijisay in saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay lacag ka qaataan isbaarooyin ay ciidanka dowladda dhigteen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale xaafado ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho isbaarooyinka yaalla gudaha Muqdisho ayaa ku deedsan waddada aadda X control balcada ama xaafado ka mid ah degmooyinka Yaqshid iyo Hiliwa waxaana dadweynaha looga qaadaa lacag u dhaxeysa $2 ilaa $10 iyadoo lacagta ugu badan laga qaado gaadiidka dhagaxa iyo ciidda kasoo daldala duleedka magaalada Muqdisho isla markaasina dhismaha u wada xogaha heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in todobaadkii lacag laga siiyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya dhammaan isbaarooyinka yaalla Muqdisho iyo duleedkeeda laba taliye oo ah kuwa sarsare ayaa todobaadkii midba waxaa la siiyaa $300 halka kan kalena la siiyo $500 waana isbaarada taalla duleedka Muqdisho oo keliya halka kuwa gudaha ay qaataan saraakiil hoose laakiin ku xiran kuwa sarsare ayuu yiri mid ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinada qaar maalmo ka hor ayaa la qaaday isbaarooyin yaalla inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye kadib markii warbaahinta Muqdisho ay baahiyeen warar la xiriira in halkaasi dadka lagu dhibaateeyo jahwareerka siyaasadeed ee xilliga kala guurka ahi ayaa saraakiil badan ay kaga faa'iidaysanayaan inay lacag ku urursadaan iyaga oo rumaysan inaan lala xisaabtami karin isla markaasina haddii ay dowlad cusub timaado xilka laga wada qaadi doono si kastaba ha ahaatee saraakiishaani ayaa filla Soomaaliya gacansaar xooggan la leh isla markaasina shacabkii Soomaaliya maliyad ayaa isbaarooyin sharci darro ah lacag loogu aruursanaya fadeexadaasi waxay wajahaysaa filo Soomaaliya dhinaca kale gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee uu dhawaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka socota qaramada midoobay gudiga farsamada iyo koox ka socotay qaramada midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan isuduwidda iyo midaynta howlaha lagu taageerayo dadaalada ra'iisul wasaare rooble ee hirgelinta doorashada furan oo u dhacda si xor iyo xalaal ahi labada dhinac ayaa isla qaatay muhiimadda ay xilligani leedahay dardargelinta hannaanka doorashada maadaama uu heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho dhigayay in muddo ku siman 6 maalmood ay ku dhacdo doorashada kooxda ka socotay qaramada midoobay ayaa xubnaha gudiga u ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan howlahooda ku aadan hirgelinta arrimaha doorashooyinka uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo ay gudiga farsamada ka bilaabeen magaalada Muqdisho kaasi oo lagu dardargelinayo howlaha doorashada ee loo xil saaray gudiga ayaa farsamo ahaan ka shaqayn doona sida uu kal hore sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha doorasho xor iyo xalaal ahi oo ku salaysan heshiiskii 27 May iyaga oo qayb weyn ka qaadan doona xiriirinta golaha wadatashiga qaran beesha caalamka iyagoo sidoo kale taageero farsamo siin doona guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dhinaca kale ra'iisul wasaare rooble iyo madaxweynayaasha galmudugii hirshabeelle oo kulan yeeshay
مقالة مقدشة وحا وكلان كوياش رئيس الوزارة حكومة دي حل قارسين تا محمد حسين رابل ايام مدح وين ياشا مامول قبل يديدا قلمودو جيهر شبيلة كلان كو وكوه لين ايه سفير كمريكن كسوماليا امباسطور دونال ياموتا ايا وحا اللوغة هادلي دردر قلين تهنان كدورو شوين كدالك ايه دوان لغوه الشيي سيدو كلا كلان كان وحا اللوغة هادلي ارمها امنيق ايا سامين تاكدالا طيفة تهادا هو وبيغ شبيلة كجيستي ديگان دا مامول كير شبيلة ورارك كلان كان لغي هلا ايا وحا اي انتاسي كدار ايان ان مدح وينها قلمودو احمد عبد كاري قورقور لغا دالبداي ان او صودا ميستر حبناها قدiga دورا شوين كما داما مامولا دا كلا اي صو مغا عابين إلا امن كان اسيغ اللو حيرين يهي لما اوغا مدح وينها وقتي كدعي اي فرماجي انو لغا حكا قدقين يهي صو مغا عابيستا قورقور قدية داسي ما داما فرماجي او دونيو ان او ميل كستا كل حاضو اوغو يران قفكا تاغيرا دانك فيسبوكا دغيستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دالك